maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 2 bisha November sanadka 2022 waa maalinta adduunka dhan laga xusayo maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka dembiyada aan la ciqaabin ee laga galo suxufiyiinta. Sidoo kale inta sanadkan waxaa la xusayaa 10 guuradii ka soo wareegatay qorshaha caalamiga ah ee lagu difaacayo badqabka iyo amniga suxufiyiinta. Dalka Soomaaliya waxa uu kaga jiraa bog xun ayuu kaga jiraa adduunka oo dhan marka ay timaado xorriyadda saxaafadda. Soomaaliya waxaa loo aqoonsan yahay inay tahay goobta loogu khatar gelin badan yahay suxufiyiinta qaaradda Afrika. 10 sano ee lasoo dhaafay 54 suxufi ayaa ku dhimatay Soomaaliya. Sidoo kaleenta 50 suxufi ayaa lagu dhaawacay. Taasi waxa ay muujinaysaa khatarta joogtada leh ee soo wajahaysa suxufiyiinta, handadaada leh cagajuglaynta, dhaawaca iyo dilka. Marka ay halkaas taagan tahay, waxay mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan qaybaha bulshada oo ay ugu horreyso dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay u istaagaan sidii loo difaaci lahaa ee suxufiyiinta iyo xuquuqdooda iyo xorriyadooda, sidii loo ilaalin lahaa badqabkooda, sidii tilaabo sharci la looga qaadi lahaa kuwii dilka iyo dhaawaca u geystay suxufiyiinta. Bishii September ee sanadka waxaa soo baxay qorsho qaran oo ay suxufiyiinta ugu wada hadleen sidii amnigooda iyo badqabkooda loo ilaalin lahaa. Mas-uuliyad ayaa ka saaran dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, xarumaha warbaahinta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan fulinta qorshahaas qaran si loo ilaaliyo amniga iyo badqabka suxufiyiinta. Amniga iyo badqabka suxufiyiinta oo lagu xadgudbo waxa uu keenay dembiyo aan xisaab lahayn oo aan la ciqaabin oo dalka u dhan ka dhacaya oo ka dhanaha saxaafadda. Soomaaliya ma istaahisho inay noqoto dal lagu caburiyo suxufiyiinta. Soomaaliya ma istaahisho inay noqoto in la yiraahdo mar kaleenta waa dalka ugu khatarta badan suxufiyiinta qaaradda Afrika. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.